Ilhan Umar oo ka tirsan aqalka Kongareska ee dalka Mareykanka waxay jawaab kulul oo naadir ah siisay xubnaha ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga kadib hadal hore uga soo yeedhay oo ay Mareykanka iyo Israa'il la barbar dhigtay kooxaha Taliban iyo sidoo kale Hamas. Tiro xildhibaan oo Yuhuuda ayaa Ilhan Umar ugu baaqay inay caddeyso erayadeeda, laakiin Ilhan oo ah wakiilka Minnesota ayaa si kulul u weerartay xildhibaanadaasi. Ma aha markii ugu horreysay ay dowladda Israa'il dhaleecayn u soo jeediso, taas oo khilaaf ka dhex abuurtay xubnaha xisbigeeda. 2019 waxay raaligelin ka bixisay hadal ay sheegtay oo ahaa inay lacagi sababtay taageerada Israa'il. Maalintii Isniintii, Ilhan waxay barteeda Twitter-ka ku soo qortay waxaan aragnay gumaad aan la marin karin oo ay geysteen Mareykanka, Hamas, Israa'il, Afghanistan iyo sidoo kale Taliban. Waa inaanu helaa isla xisaabtan iyo sidoo kale cadaalad dhammaan dhibanayaasha. Xadgudubyada ka dhanka aadamuhu ay soo gaadheen, ayay qortay xilli ay su'aalo weydiinaysay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka intii lagu guda jiray dhageysiga guddida aqalka golaha wakiilada. Khilaafkan ayaa imanaya 7 uun kadib markii dagaalkii u dhexeeyay Hamas iyo Israa'il lagu soo afjaray xabad joojin, iyadoo aanay isa soo tarayaan wararka ku saabsan weerarada nacaybka ee ka dhanka yuhuudda Mareykanka. Balse xildhibaan Ilhan Umar oo ka hadashay kooxaha Islaamiyiinta xagjirka ee Hamas iyo Taliban ayna la barbar dhigtay hal jumlo oo ay ku xustay Mareykanka iyo Israa'il, ayaa waxay khilaaf ka dhex dhalisay xubnaha xisbigeeda. Ilhan Umar oo ah Soomaaliyeed isla markaasina ah qaxoontiga ugu horreeyay ee soo gashay Mareykanka, kana mid ah muslimiintii ugu horreeyay ee loo doortay Kongareska Mareykanka, ayaa jawaab kulul siisay xubnahan oo ay ku tilmaantay kuwa aan xishoon, iyadoona ku eedeysay inay ku kaceen falal Islaam nacayba. Xariir Koosaar Telefishinka Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.